madaxweynaha soomaaliland muuse biix cabdi ayaa markii ugu horreysay si toosa ula hadlay warbaahinta tan iyo markuu ku guulaystay talada qaranka waxaanu madaxweynaha soomaaliland istuul istaagay qodobo kala duwan oo la xidhiidha xaaladda guud ee nabadgelyada dalka madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrinta la xidhiidha xuduudda soomaaliland iyo soomaaliya isagoo tilmaamay inaanay marnaba ku xadgudbayn xuduud dal kale balse ay u socdaan xuduudda ay lahayd soomaaliland madaxweynaha ayaa ka hadlay arrinta la xidhiidha sixir bararka dalka aafeeyey oo uu tilmaamay inay ku taf dheeraatay in arrintaasi go'aan ka gaadhaan balse maalmaha soo socda ay ka soo saari doonaan arrin xalu noqota nabadgelyada dalka gudihiisu way fiican tahay oo way sugan tahay way jiraan dal walba kala cabasho iyo waxyaalo had iyo jeer nabadgelyada saameeyey oo jiraa dad istila oo laba qof oo istila deegaano wada hadhadla berkada ama dhul yaroo beeraha isku qabsada boqolkiiba boqol weyn nabadgelyada dalka wanaagsantahay xagga siyaasadda saddex xisbi qaran baa jiray oo jooga oo dalka siyaasadda ka mas-uula laba waa mucaarid midna waa xaakim oonaa ka wakeela xilkuna wuxuu saarayay xaakimka xisbi xaakimka inuu xisbiyada mucaaridka ula dhaqmo si ixtiraam iyo karaamo leh qaybtooda sharcigu siiyey inay dalka taladiisa siyaasadeed wax ku lahaadaanna ay qaataan anna taa diyaar baanu ahay haddii aan gafo toosin baa laygu leeyay waxaan usoo jeedinayaa dadka aan siyaasadda sharcigu u siinin inay xisaab noqdaan ama af umadeed ay ku hadlaan inaanay siyaasadda ka abuurin wax aan jirin miidiyaha imika warbaahinta waxaan isu marino ee dad waayeela oo nabad laga filayay iyaga kuwa horseeda iyo midnimada ay tahay ku hadlayaan aakhiradooda iyo adduunkooda midna uma wanaagsana mujtamacuna uma wanaagsana xisbina kagaba wakiil ahaa xukuumadda kagaba wakiil ahaa eh waa inay wanaajiyaan waxay ummadda dhexdeeda u gudbinayaan intaa u dhaafi maayo odayaasha caalamka waxaan u sheegaynaa soomaaliland dhulkeedii inaanay ka bixin ciidankeedu wuxuu ka guuray goob ka mid a soomaaliland gambaruu ka dhaqaaqay tukareq buu tegay labadu waa soomaaliland ciidanka soomaaliland iyo dowladda soomaaliland iyo shacabka soomaaliland cidnoo ka magansan maayaan dhulkooda hadday wax ka qabsanayaan iyo haddii meel ka degayaan waa soomaaliland caalamka waxaan u sheegaynaa kumaanaan xadgudbin dhex sano ka warbaan uu hadal bilownay hadalkaa kamaydaan ahayn daacad kamaydaan shaqayn waxaa ka dhigatay waqti lumis haddaanu soomaaliland waxa naga go-ano aanu aaminsannahay wixii khilaaf aanu kala tirsanayno ama arrinana dhex taalla inaan ku dhammayno wada hadal sweysa haddaan xukuumadda nahay waa sicir bararka waa aafo qaran waa dhibaato inoo taalla waanu ku jirra waana nala taf dheeraatay hawsheeda waxaan filayaa laba saddex cishee soo socda inuga soo baxayo wixii lagu daweyn lahaa madaxweynuhu wuxuu ka hadlo kale safare uu ku tegay dalalka etoobiya iyo jabuuti dhinaca kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay abaaro uu sheegay inay dalka ka jiraan gaar ahaan gobollada galbeedka ugu dambayntiina madaxweynuhu wuxuu soo hadal qaaday saxaafadda soomaaliland iyo xaaladda kala duwan ay ku sugan tahay iyo wada shaqayn la filaya inay yeeshaan xukuumadda iyo warbaahintu laba safar oo aan ku tegay labada gobol ee jaarka ah oo kuwii noogu horreeyay ahaa labadaba wadahadal wanaagsan baan dhex maray annagu waxaan la tagnay soomaaliland waxay u baahan tahay garteeda in la horgeeyo igad iyo eeyuuda idinkaa jaaran oo xogaala garteeda hanaloo qaado soomaaliland sidan wa anaa ku xukuma iyama xukutidaas waxay keeni doontaa cawaaqif saxaafadda iyo annagu isku shaqaannahay shaqadiina way isku xirantay siyaasadda iyo hogaaminta dalka iyo xukuumadda socon kara mayso saxaafad la-aan xil weyn baa haysaan awoodda afraad baa noqoteen labadeena mas-uuliyad baa noo saaran is-ixtiraam baa inaga dhexeeya is-dhegeysi baa inaga dhexeeya inaan wada shaqeynta isla ogolaano ayaa naga dhexaysa intaa diyaar baan lana wixii midmada oo dhexeeda inay cabasho soo galan inaynu isu nimaadano ka wada hadlayno saxanayna ogola waad in ixtiraamaynaa qadarintan inaad siinaynaa qaranka hawsha u haysaan ee weliba dhaqaalaha yar ee ku dhibaataysan imaanu idin ognahay mutadawiciin baa tii marka xaggaa loo eego ragga saxaafadda ka shaqeeya baa u fiirso raggii waaweynaa ee ka horreeyey ee lixdankii soo bilaabay todobaatankii siddeetankii nin ka tanaaday oo saxaafad lacag ka helay oo ka dhigi ma jiro
nin waliba isaga oo madax rifaayo oo ciriista oo badaarsa buu beesha ku galaa. Ragga magaalada jooga oo fiirsaday saxaabadii soo geeyay. Waxaan u qabaa raggiina raggaa ku dayday ee waddada maray inay muwaadiniintii. Cimiladu way nagu yaraatay, way roobka u yaraaday, wax soo saarka u yaraaday. Gobolladii laga beeri jiray cuntada ee heli jiray 400 millimitir ama 500 millimitir oo roob ah, 300 bay ahaa ama 200 millimitir. xataa garowga iyo mabaxaan iyo arabakhidi ma bixi karaan bay aadi ahaan. Magaalada Hargeysa la joognaa 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa 365 maalmood ee sanadka inay heli jirtay 900 maalmood roob, ugu yaraan 80 oo sanadka imanaya ilaa 400 millimitir. 3 sano u dambeeyay Hargeysa mar roobka yeeshaa waa 20 cisho oo weliba aan ahayn roobtayisa oo mira wax soo saara. Xataa daruuriy dib joog jiray noocii daruuraha ma jiraan. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.